dhaawac intuu noqdaa marka la ciilkuu tirshaa marka la caqligu korshaa marka la waa caafimaad caweysya dhan buu burshaa cidlaan kaga ciil baxaa curuuqday kala fiddo caajisku iga duuliyaa adaan camalsanay casrigan cidibay igu kaa wehelin adaa camiro hankii ka tiray cuqdadii raggaba adaa casharada jacaylka caweys baynii dhigo culumta jacayli baray.